رئيس الوزراء دلك يتوبيا دكتور أبي أحمد آيات دوبادة سوصل لو بحاو قاد دونا تلاب الله مفلان وصوف تلي دونتا رجدي دولتا الفدرالك الصوماليا هذا ومحاي تايت تلاب الله وقاد دونا رئيس الوزراء دلك يتوبيا دكتور أبي أحمد دا وضي الور بحنتي لنا يكسو كوبا ناي مركو رسول دولة ثانيا مركي يشيس كان سفكرة يودا قارين دولتها الصوماليا يتوبيا يوحاو هشيس كاسي ولا حوق كوابور قار كمدة ودمدة كيس كوغور رئيس دولة فدرال كسوماليا تسيو دولة فدرال كسوماليا قلان قلب بطن عكس ما يصير شيء يشيس كسي غوري من لهيدة بحنا دولة فدرال كسوماليا أي حيل دخل دوبنا إلى سما يصير قار كمدة مدة حدا دولة هاي حيل كمدة دولة هنا كتر تمدة كيس كا تسيو غوبا كسي دولة هاسي إن كوري مادن يشيس كسي سفكرة إثيوبيا كسوماليان يدو ودمدا سيكتولا يا دمع صوماليا يدنتهي صوماليا يكالي دهي كوري ما شاهشيس كاسيس هفكرده ودقارين دولدها صوماليا يتوبيا تاسيو دولد فدرالك صوماليا قار كمي دم رحضا ودمدا قيس كوشيه سا ان دولد يتوبيا كسيو حز قدوبتي بدودها اللهان شهارولك صوماليا تاسينا ايتهي تقولاتا اي دولد صوماليا يكسور جدو شيس كاسيس هفكرده ودقارين دولدها صوماليا يتوبيا adaba warar ka soo gaaray warbaahinta xogaal ayaa waxa sheegay in 17 bishan ay ku guda jirno magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya wadii madaxda wadamada geeska taasi oo raisul wasaaraha dalka Itoobiya isku baaqay in isku yimaadaan shirahan caadi ahayn ay ku gaarisanayaan xaaladaha ka soo cusboonaaday geeska oo ay ka mid ka yihiin heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya taasiyo raisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abi Ahmed halkaasii uu madaxda wadamada geeska uga sheegi doono in ciise ku aadan heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana uu raisul wasaaraha dalka Itoobiya madaxda wadamadaasi geeska 17 bishan ay isugu iman doona magaalada Addis Ababa uga sheegi doona in heshiiskan iyo safkarada ay wada gaareen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya aanu ahayn mid ay haba yaraatay dowladda Itoobiya marnaba ay ka laabanayso maadaama dowladda federaalka Itoobiya ay heshay ay sanadihii ugu dambeeyay ay baadi goobaysay taasi oo ah sidii ay dadkeega lagu qiyaasay 100 iyo dheeraad ka milyan ay ugu heli lahayd bad ay wax kala soo degaan isla markaasina dawladda Itoobiya ay saldhig military ugu yeelin lahayd badda caase waana takaliyada ay dawladda Soomaaliland ay ka heshay dawladda Itoobiya isla markaasina raisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu madaxda wadamada geeska u cadeyn doonaa in dawladda federaalka Itoobiya ay si rasmi ah u dhawaaqayso aqoonsiga Soomaaliland waxaana uu raisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo madaxda wadamadaasi geeska 17 bishan isugu imanaya magaalada Addis Ababa uu sheegi doonaa in socdaalkiisa ugu horreeya ku tagi doono Soomaaliland isla markaasina heshiiska ugu horreeya halkaas ay ku kala seexan doonaan madaxweynaha Soomaaliland si uu u dhaqaaqo heshiiskii safkarada ay hore u wada gaareen dowladaha Soomaaliland iyo Itoobiya wadamo ay ugu weyn raisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka leeyahay shirka 17 bishan ilaa filayo inuu ka furmo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxa la sheegay inay ka baaqanayso shirkaasi gabi ahaanba inay ka soo qayb gasho maadaama aanay haba yaraatay wax dan ahi ugu jirin ka soo qaybgalka shirkaasi isla markaasina dowladda federaalka Itoobiya ku adkaysanayso sidii uu fuli lahaa go'aankeegii ku aadanaa heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya dhinaca kale waxay wararku intaasi ku darayaan in iyaguna gabi ahaanba ay shirka ka maqnaadin doonaan wadamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ay macaamilka dhow ay wada leeyihiin dowladda Soomaaliya iyagoo ka duulaya damaca dowladda Soomaaliya sidii uu fuli lahaa balse raisul wasaaraha abi uma joojinayo maqnaanshaha wadamadaasi kaliya ta waxa uu soo bandhigi doonaa wadamada ka soo qayb gala shirkaasi 17 bisha la filayo inuu Addis Ababa ka furmo.